7 maanta waxaan isku raacnay in aan Cabdiqani Ibrahim Saytuun aan codkaana u dhiibanno waan ku dhameysanay Ilaahay idinkiis abshir Allah nooga dhigo hoggaankiisa taas way naga soo dhamaatay waqti badan ayaan ka shaqeynaynay oo gudiye badan aan ahayn maanta gudiye ayaa isku imaaday fadhigan iyo fadhiga kale oo fara badan way noo dambeeyaan insha Allah waxaan ku tashanay maanta in aan Cabdiqani Ibrahim Saytuun maanta aan xilka u dhiibanno tootood hidi Ilaahay ka raali noqdo saas aad ogaanaysaa waa ku mahadsantahay maniga waxaa la yiraahdaa Khaliif Maxamed anoo G7 matalaayo intan igalab tirna waa G7 waxaan ku dhameysanay inaan qaadano maanta muxuuma aan soo furnay waxa waaye Cabdiqani Saytuun waana qaadnay ilaahayna lagu kalmay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo marka waxaa kaloo idiin sheegay G7 baa la hadlayaa waxaa kaloo idiin sheegay ninkii shalay lood aan raacsanay muxuu sameeyey afku kumaal ma garanaysid haddana maanta insha allahu Cabdiqani Saytuun baan wadanaa insha allahu ilaahayna annagoo la kaashanayno haa saasaan go'aansanay waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa dadka meeshan isugu imaaday ee geedisisi cawlihanba leh intaa kadib annaga oo geedisifa oo mid ka ah Cabdiqani Saytuun dhisitaankiisa ayaa meesha maanta isugu imaanay intaa ka badan oo geedisifa amana reeri aan ka soo tagnayna way dambeeyaan fadhiya dambe oo alxamdulillaahi ballaaran way noo dhiman yihiin maanta ninka ayaan qaadnay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullaahi horta soomaali waxay dhahdaa geel dira waxaan lagama dhex qabto arrintan mushmi waa waqti dheer baan kala maqneen khawro la goonayay waxyaalaha iska jirtay safartana safar lagu talagalo oo waqti laga sii shaqeeyo ma aysan ahayn kuubooda iyo kuusabooda iyo kuubarada la sheegi jiray ahayd waxa waaye un maarta habeen hore iyo xalay bas nagu bariyay dadkina xoolo iyo waxyaalaha iska jiraan waqti laguma talagalin inta nin ee maanta hadashana nin walbo cid buu masala inkastoo cid aan kor ka wada tahay in walba cid buu masala wax naga maqan ma laho nin walba cidiisu ula noqon waxaan leeyahay mushimoa haday waxaad ka dhawaajisay ma intiina baa wax kale idan ka maqan qoys walba qof baa ka imaada qaaya kalaan buu inta kalena way is ogyihin wax naga maqan ma laho waan ku qaadnay si kalsooni iyo kal ilaab ah waxaad ka cabsanaysana ma laho nin qabiil kale kuma aanan qaadin inaad walaalkaana tahay oo annaga aan ku soo doonanay hor iyo dibbo taa ogow cowlahana waxaan leeyahay kalsooni nin walbo haddii qabiil laga tagaayo ama la dhahayaa wax noo qaban ama sida wadamada kale oo kale press la bixinayo oo habeenkii khudbad la bixinayo nin walba muxuu qabanaya kolor aan meel gaar leh intan isku imaatay waa mid cowlihan baan nahay geedisu baa hadda uu fadhiganahaa horta waxaan wada doonanaynaa dowlad inaan dhisano dad isku yaryeerahay ama isdoondoonahay ma nin annaga hadda dowlad doonanayna wixii hore dhacayne nin walba uu ogsooyin fadhigiisu ku ogsooyin fadhigiisu nin walba uu ku ogsooyin insha allah dowlad abshir allah nooga dhigo insha allah dowlad abshir allah nooga dhigo allah nala garab galo allah nala garab galo walaalow adigana dadaal insha allah calaykum salaam wa raxmatullaahi السلام عليكم شقاده هذا عنا اسكلا جدي يوسف وشقاده عنا اسكلا نك اسكمل مد وا مد نك هدو نك مخو كدواج نك هدو دحي دون هبل باي امادو غدال اي عيليه waxa uu yusuubayna hadaba iskaga baxo hadaba ka baxo nin biila male ani aabay ruu dhaleeyi ani la afar rag shan bay ahaayeen nin baa dhinte nin walba nin ciis uu biil ka doontaa nin biil ma jira ani haddaad ugu tabar yar waan xanuunsaday cirbadda aan isku duro 25 beri 1200 baan ka bixiyaa
شن اللي بتم بري ما نسكت دراه واحد يجي نقول ها أن أنتوا عابه هذا المال ما قرأت خب بعد الله يجوا ما هنا ما قال إنك ما كي سفر وما كي أكيري بيها قانت ساعة وطاق إقدام واحد محمد آدم فرو هو إقدام إيمان دون أنك عبسان هيا ما أنت يهين أنا أقول نكنا إلهي قوينا يا قاتل يا هنوسو قليو إلهي هنوسو قليو مركو نوسو قلو مركاسا تم